mucaaradka dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa xaddi hoos u dhigay wararka sheegaya inay sababi doonaan in magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya dhiig badani ku daadan doono marka ay soo galaan kooxda TPLF. Dhowr dal ayaa ku booriyay muwaadiniintooda inay iskaga baxaan dalka Itoobiya, isla markaana dowladda Mareykanka ayaa kala baxday diblomaasiyiinteeda iyadoo uu sii xumaanayo dagaalka sanadka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalyahanada TPLF iyo kooxda xulafada ay yihiin oromada ayaa toddobaadyadii tagay sheegay inay qabsadeen magaalooyin muhiim ah oo ku yaalla dalka Itoobiya, halka ayna meeshana ka saarin inay u ruqaansadeen dhanka caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay sheegashadaasi inay caasimaddu halis ku jirto, iyadoo si kastaba ha ahaatee ku dhawaaqday xaalad degdeg ah, waxaana mas-uuliyiinta deegaanada qaarkood ay shacabka weydiisteen inay difaacaan magaaladooda. Sheekada ku saabsan in dadweynaha Addis Ababa ku nooli ay si xoogan nooga soo horjeedaan waa mid laga badbadiyey, ayuu yidhi afhayeen u hadlayay jabhada TPLF. Addis Ababa waa dheri dad badan oo kala dan ah ay ku nool yihiin. Sheegashada ah in Addis Ababa isku bedeli doonto meel dhiig badani ku daato si aan soo galno waa mid nacasnimo, ayuu yidhi afhayeenku. Ujeeddada kaliya ay mucaaridku u geli doonaan magaalada Addis Ababa waa inay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed, ayuu sii raaciyay afhayeenka u hadlayay jabhada TPLF. Waxa uu sidoo kale sheegay in jabhada TPLF siyaasadda Itoobiya gacanta ay ku hayeen 30 sano u dambeeyey, isla markaana inay damacsaneen inay mar dambe qabtaan. Jabhada TPLF ayaa xukunka ka tuurtay maamulkii hore dalka Itoobiya Migiste Haylemariam sanadkii 1991, waxayna Itoobiya xukumaysay ilaa 2018 markii uu xukunka la wareegay Master Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha hadda. Jabhada TPLF ayaa toddobaadkii tagay sheegtay inay qabsatay laba magaalo oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Xamaara, waxayna hadda caasimadda dowladda Itoobiya u jirtaa 325 kiiloomitir. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.